inta maquulina khayr iyo ajri waa ka siiyo inta rooba ilaahay unaagood ha siiyo wasiirkuugeenka wasaaradda kalumaysiga agaasimaha kudee wasaaradda cadaaladda gudoomiye been ururka sooyaal ururka naaw mujaahidiinta ma joogta baala saxaafada dhammaan caruurta mujaahidiintu dhashay iyo ururka mujaahidiinta waxaan leeyahay mar labaad saxaabada asalaamu calaykum maanta hadal badan oo baahdin waa inay faatixada badnaa waa inay daawo mahadnaqnaa waa inay waxa inaga qabyadaa inaga dhiman ka hawlgal waa qabiga kamida ardayda hadda joogtay dhalinyaradii taariikhdii iyo sanama hayaan markaas taariikh laga sanan aynu qori lahayn dadkana loo qori lahaa ay noqonahayna taariikhda soo maray marka waa waajib la saara esna soomaalidan bay dhashay soomaalidanna waxay dhashay cadaalad iyo nabad iyo horumar taa maanta aynu haysano waxaa kaloo ay soomaalidan dhalaysaa ictiraaf ilaahay marki ay dhaqso u helno oo waxay naga dhiman ku gaadno waxaan kabalaada masaxaadea ururka sooyaal haddii aynaan dhisin ilaxuma sheegmayne ururka sooyaal haddaan la dhisin oo aan miisaaniyadiisa lalalalaabin oo aan dowlada soomaaliland kabilahay lacagta miisaaniyada sooyaal aan la qordhin waxba aysan loo sheegi maayo ururka sooyaal maqalaysaa waa inaynu miisaaniyadiisa iyo dhisidiisa ayna xoojinaa si waa u kiraasana talaga maarmaanku waa taa waxa kalolaga maarmaan in ay dhalinyaradeeda taariikhda badan waxaan ku cusanayaa guddiga ururka sooyaal waa ururka waa inaynu aqoonna cusubee casrigeeda ku shaqeeyey